walwalka waa mid kuliyada oo naftaada dhibaato weyn u leh. Jooji walwalka. Waxaa jira dad badan oo walwalka ku sugan, haddii aad ka mid tahay dhagulaha muuqaalkeena. Magacaygu waa Cabaas Mustaf, halkanina waa Rumaan Media. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Inaad like saarto videogan wuxuu naga saacidi karaa YouTube-ka inuu dad badan gaarsiiyo. Ha walwal markaa la kulanto dhibaato oo aad garabkaaga ka weydo saaxiib kula wadaaga murugada kana dabaasha musiibada. Marka erey kasta iyo ficil kasta oo ka yimaada loo fasirto xumaan. Marka cimrigaagu tago adigoo aadan ka gaarin in yar riyadaada. Marka si fudud u weydo wixii aad ku soo tabcaysay. Marka ugu qayaano qofka dadka kuu xigay. Marka aad la kulanto saaxiib oo aad muddo arag, xiisan aad u qabto la kulankiisa balse magacaaga oo garan waayo. Marka dhabarka laga waramo oo aad ogaato qofka ku dilay inuu yahay qof dadka ka xigay. Marka aad aragto inuu qofkaad ugu jecled oo dareenkaaga galgaceyl maadsanaya. Marka qof dunida aad ugu jecled kuu cadeeyo in aadan agtiisa wax qiimo ah ku lahayn. Ha walwalin. Walwalka waa waqti lumis, wax ma bedeli karo. Waxa uu wareeriyaa maskaxdaada, wuxuuna kaa xadaa farxaddaada. Ha ka walwalin guuldaradii fashilka ku soo gaaray. Ku farax inaad cashir ka baratay iyo waayo aragnimo aad ka heshay. Mid hankaaga ku hay in qof kasta oo soo guulaystay oo soo maray guuldarooyin badan. Ha ka walwalin in Alle ducadaada ka aqbali waayo. Xaqiiqdii Alle ayaa garanaya wixii qeyr kuugu jiro. Ha walwalin qof kasta qalad waa uu sameeyaa. Iska hilmaamu wixii ku soo maray, horna u sii wado noloshaada. Xasuusnaaw boqolkiiba 97 waxaan ka walwalno ma aan wax dhaco, keliya waxa qoran ayaa kugu dhacayo. Ha ka walwalin waxaad awood u lahayn inaad xakamiso. Alla ma saarin garbahaaga culays aadan xamili karin. Dhibaatada adduunka oo dhan mas-uul kama tihid. Walwalka ma joojin karo waa xun inay dhacaan. Waxa uu keliya u joojin karaa wanaaga aad haysato. Ha ka walwalin haddii ay dadka ku jecleen. Adi naftaada jeclaaw. Ha isku bedelin hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka ay kuu jeclaadaan. Ha ka walwalin waxay dadka yiraahdaan gadaashaada. Kuwaasi waa dadka cilada ka raadiya qofka noloshiisa. Halka dhibaato noloshooda haysato sixi lahaayeen. Ha ka walwalin wax kaa maqan. Mustaqbalka Alla ayaa garanaya wax dhici doono. Xoogga saar inaad wajahdo maanta waxa aad haysato. Ha ka walwalin haddii meesha aad rabtay aadan joogin. Alla ayaa garanaya meesha kuu roon. Dulqaado kuna qanacsanaaw halka aad joogto. Haddii uu muuqaalkan ku cajibiyey, fadlan like saar. Haddii aadan ka mid ahayn, baawentku tixan Rumaan Media. Subscribe taabo. Share grey.